qodobka koowaad ee looga baahan yahay ruuxa isdabiibaya ama ehelkiisa dabiibaya ama ummad kaleba caawi isle, waxaa muhiim ah oo muhiim ah an yakuuna calaa tahaaratin kaamila wa satri alcawra. Ruuxan mucaalijka ahi waa inuu horta isagu tahaaro qabaa. Tahaaradu xadath alakbar iyo xadath alasqar labadaba way noqonaysaa. Ruuxa mucaalijkiihi markuu dagaalka gelayo ee uu muslimka u gurmanayo afduuban ee jinku haysto, waa inuu marka hore isagu uu weyse qabaa. Tahaarooyinkii labada noocba waa inuu daahir ku yahay. Waxaana yidhaahdaan culimmada Islaamku, alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waxa weeyaan gaashaanka iyo hubka qofka mu'minka ah. Qofka mu'minkii hadduu daahir yahay uu weyse qabo wuu badbaadayaa, sababta oo ah dhibi waxay ku gaadhaa markaad Ilaahay caasido. Cisyaankana waxaa maydha waa weysada. Rasuulkeennu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, weysadu inay maydho dunuubta saqaa'irta ahoo dhan, oo wejiga markuu mariyo weysada dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ahe wejigiisa uu mariyey markay saa u dhacdo ay dhulka ku dhacdo, ayaa indhihiisa iyo afkiisa iyo intaa wejiga xawaasta ku taalla wixii dembi saqaa'ir ah uu sameeyey bay raacdaa, biyahaasay raacayaan. Gacmaha markuu maydho dhibicda ugu dambaysa ayaa dunuubtii saqaa'irta ahayd raacaysa. Halu majar. Marka weysadu waxay qaboojinaysaa cadhada Rabbi subxaanahu watacaala, maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka alwuduu waa masalo muhiim ah. Ruuxa mu'minkiina hadduu dunuubta iska kala yaryareeyo, cadowgu kama helayo wax goldaloola ah. Marka qodobka koowaad ee ruuxa mu'minka ah ee istabiibaya ama cid dabiibaya laga rabo waxa weeyaan at-tahaara. Qodobka labaad ee laga rabo ruuxa wax dabiibaya waa in waxa uu wax ku dabiibayo ama uu adeegsanayo, tuulka uu adeegsanayo waa inay noqdaan alqur'aan waladkaar sharciya, qur'aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka. Wixii ducooyin ku soo arooray waa inuu naftiisana ku dabiibaa, isaguna dadka kalena ku dabiibaa, sababta oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu inoogu qaaday qur'aanku inuu dawo yahay. Wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku waa hanuun waana shifaa weeye. Marka ruuxa qur'aanka aamina ee siduu ahaa u isticmaala Ilaahay wuu ku dawaynayaa. Marka ruuxan isdawaynaya ama cid kale dawaynaya, qodobka laga rabaa waxa weeyaan inaanu khuraafaat iyo waxyaalo aan diinta sal iyo raad toona kulahayn inaanu xaggooda u kicin, ee taasi ragaadkun bay ku sii eryaysaa, dhibta unbay ku sii badinaysaa, ee waa inuu qur'aanka kariimka aaminaa oo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aaminaa. ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه. قدب كصدح هذا لا قربوا مركه وحدبيبا روحا معالج كي وحدبيبا وان صوت كي صلى مغليا صوت كي قران كو اقري وان مقشين يقف كانوا طبيبا وان انو هوس اوغوخين سي اني اوغو سو غبنين با لا ربا كو خرافات كي haddii alla yidhaahdo waxyaalahan sharciga ku bannaanayn wax ku eega inaanay ku soo dhuumanin sida barhatiyada iyo wixii aynu soo akhriyaynay iyo khuraafaadkii aynu soo yacni soo sheegnay, si aan qofka mu'minka ah loogu soo dhuubin. Qodobka afraad, waxaa laga rabaa ruuxan wax dabiibaya hadduu nin yahay, waxa uu dabiibayaana ruux dumara uu yahay, inaanu gaar la noqon.
waa inaanu la khalwoonin meel cidla abaan ku dabiibaya waa inaanu odhanin. Haddii laba ruuxoo ajaanibiya ay isla keliyoobaan ashaytaanu thaalithuhumaa, shaytaan baa saddex ku noqonaya. Marka haddii malaa'igtu meesha ka baxdo, shaytaanna uu meesha yimaado, waxaa lala dagaalamayaana uu shaydaan yahay, gurmad buu helayaa. Waxaa laga yaabaa adiga iyo ruuxaa dabiibaysayba inuu idin rogto oo waxaan la mahadin meesha ay ka soo baxaan. Marka ruuxa mucaalijka ah waxaa looga digayaa inaanu dabinkaa ku dhicin. Qoftii dumarka ahayd markuu qur-aankii ku bilaabo shaydaanku inuu ka faa'iidaysto dareenkeedii uu tago ay dhacdaa suurtagal ah, dabadeedna ibliisku uu yidhaahdo taataabo ah haddii alla ka dhigo, waxaan maxaan ku yidhaa shareecadu bannaaneen halka ay ka yimaadaan. Marka ruuxa mucaalijka ah ee wax dabiibaya, haddii uu dabiibayo qof dumara, waa inaanu la khalwoon. Inta uu dabiibayana waa inuu indhihiisa kantaroola, an yaqudda basara, waa inuu indhihiisa laabtaa oo haweenta maxaasinteedii iyo meelaha maxaan ku dhaa aanu eegin. Qodobka shanaad ee ruuxan wax daweynaya ay ugu hirgelayso inuu ilaahay ducadiisa aqbalo waxa weeye istixdaara niyya litalabi shifaa'i min allaahi wa tawakkuli calayh, waa in niyadaadu ay xaadir tahay, niyadaaduna ay tahay inaad ilaahay caafimaad kaga rabto qur-aankan iyo ducooyinkanaad akhriyayso. ana cinda dhanni cabdii bi rasuulku waxa ilaahay xadiisulqudsi wuxuu nebigu yacni inoogu soo warramay inuu ilaahay leeyahay malihiinaan idin waafaqaya, niyadiinaan idin waafaqaya. Marka ruuxa mu'minka ah ee wax dabiibaya marka uu aayaadkan qur-aanka akhriyayo, waa inaanu ujeeddadiisu adduunye ku kasba ahayn, ee waa inay ujeeddadiisu tahay inuu qof mu'mina badbaadiyo. man faraja kurbatan liakhiihi farajahu allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ruuxan wax dabiibaya waxaa muhiim ah si tibbigiisu u hirgalo inuu caqiidadii saxaabada iyo rasuulkii iyo salafkii waa inuu haystaa, oo ruux khuraafaadiista ah oo cabdilqaadir jiilaani inuu dhulka kala hayo, adduunyada taaka taaka uu ugu jiro. Haddii alla yidhaahdo cid allaaliya ciddii u yeedhata, xataa malakulmowdka inuu ku xoog badan yahay hadduu aaminsan yahay, hawlay cabdilqaadir baa wax walba ii qabanaya, ama sheekhji ama hebel baa waxaa qabanaya, haddaanu taa aaminsanayn. ee uu aaminsan yahay maalan shareecadii iyo kitaabkii iyo sunnada rasuulka tawxiidka ilaahay. Nin baa beri waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan sheekh cabdilqaadir oo kale raxmatullaahi calayhi, inta aynu ka ognahay rajul saalixa buu ahaa, intaynu ka ognahay, laakiin dad baa waddo qaldan ka qaatay. Waxay yidhaahdaan islaan ayuu u yimi qabri dul joogta. Markaasuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasa waxay ku tidhi hal wiiloo madiya baan haystay, halkii wiil baa iga dhintay. Ma intaas baad la ooyeysaa? Haa, maxaad iga qaban kartaa? Haddaan kuu soo celinayaa ilmahaagi. Wuu ka daba duulay malakulmowdkii, sabada toddobaad baa laysku gaadhay, wuu soo qabtay. Wuxuu yidhi inankaa yaroo madiga islaanta ha ka oohinine, kee naftiisii. Markaasaa malaygu wuxuu ku yidhi ilaahay wuxuu igula ballamay naf aan qaaday inaana soo celinin. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekh Jilaani, ilaahay ma wuxuu kugula ballamay? Cabdilqaadir Jilaani wuxuu ku weydiistay udiid, maya, haddaba kee nafta? Ma ku siinaya, waa la dagaalamayoo dabadeedna salladii nafuhu ku jiroon oo dhan buu ka dharbax. Nafihii oo dhan oo dee aftuub baa lagu haysto, malakulmowd baa ilaan afduubtay, ayaa soo yaacay. Dadkii maalintaa dhintay oo dhan naftii dib bay ugu soo noqotay. Shubhada alkhayaal iyo khuraafaadka noocaas oo kale qof mu'mina miya aamini kara, iyo waxyaalada ciidda ka yaroo ah maxaan ku dhahdaa shareecada meel laba kaga jir. Marka ruuxa wax dabiibaya waa inuu sunnadii nebiga iyo kitaabka qur-aanka ah aanu dhaafsiisnay. Tawxiidku
waa shayga ugu qaalisan ee qofku naarta kaga badbaado hadduu adkaysto. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil bank international. ka furo dahabshiil bank international akoonada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya. kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka. qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. ballanteennu waa dahabshiil group.